waa habka qarsoodiga ee lagu jiro qiimaha xoolaha la kala siisanayo si aad ii soo maray haa soo maray iyo taasan ka sameey lacagna ku darmaayo lacagtan iska bixin waa jiraalo dawa abaaro xoolaha biyadaan bay doonayaan dadku dadka fulay booda si raaciyo halkani waa seelada xoolaha ee magaalada Burco oo aad ugu weyn geeska Afrika ee ay ku kulmaan xoolaha kala duwan ee Soomaalidu qiimuhu waa mid qarsoon oo gacan isku dhiiba oo ay u jarayaan dilaaliintu si aanay u ogaan dilaaliinta kale ee ku sigan goobta waxaa loogu talagalay xooluhu waa siyaasad ganacsiyeyaal baa jooga siilada haddii xoolaha gacanta faraha dusha laga sheego sida siyaasadda loo qariyo kale ayaa loo xoolaha ayagooda loo qariyaa marka siyaasadda sida aan loo ogaanin qofka ku xigaa wax xoolaha la leeyahay aan u ogaanin ayaa gacanta la isugu dhiibaa marka habka qarsoodiga baa la yaa siyaasadda siyaasadda tahsoona dadan baa la yiraahaa sidaas aa gacanta la isugu dhiibaa way taasada kaasi may waa waaweyn yaa ka tan ka dayo qiimahaas waa taa way taa ka dhig taasa ka dhig taas waa arigu waa sidaa hadii aad gacanta dusha ka dhiibto siyaasadaas sidee u fashilanto ka u fashilmaysa marka qaabkaas loo saaraa gacanta iyo la isugu dhiibaa maradan dusha looga saaraa waa inaan qofka kale ee xoolaha iibsan yahay halka ka eegaya aanu ogaanin waa qaab siyaasadeed oo saasaa loo dida gacanta tusaale ahaan hadan ka siiyo haddaad fariirad maqashto oo wixii lix ka bilaaba lixdan lix milyan lix boqol lixdan dollar lix dollar oo wixii lix ka bilaama toddobada haddaad maqasho fartaa toddoba labaad waa wixii ka bilaama toddoba fardhaxad haddaad maqasho waa wixii siddeed ka bilaama ama siddeed boqol ama siddeed kun ama siddeetan kun ama waa wixii ama siddeed dollar waa wixii siddeed ka bilaama fartaa dhaqanka soomaalida murdisada la yidhaaho waa ama toban haddii iyada oo la wada qabto waa toban haddii cidida la qabto la yidhaha sidaas sidaa la yidhaaho oo cidida hore la qabto waa wixii sagaal ka kaca sagaal kun sagaal boqol sagaashan dollar waa wixii sagaalba ka kaca haddii shantaa la isku duubo waa shan kun shan boqol shan dollar point five bay soo gaadha marka u dumaysa waa wixii shan ka kaca faraha qaabkooda waa noocaa xilli ku siman muddo laga jooga ku dhowaad toddobaatan sano ayaa habka qarsoon ee iibsiga qiimaha xooluhu ka soo galay Soomaaliland dhanka Yemen anigu afar iyo kontonkii baan garaadsaday yeman buu nagaga timi gacantaas cadan cadan bay nagaga timi way inaga hab wanaagsanaay adiguna arigii baa doonaysa anagu waan doonaya jimba gacantu u dhiibaya toban rubood baa u dhexeeya labadii gacmood marka waxaa la doonayaa inay isu timaado arigaas wuxuu ku iibsan yahay rasmiga gacantu waa asturaad yeman baa timi halkan ariga iyagaa iibsan jiray intaynaan inagu u dirin ariga cadan yeman kale ma jirin cadan bay ahayd innaga iyagaa halkan markay yimaadeen ay ariga iibsadeen bay wakiil la samaysteen oo arigu cadan sidaas ugu tegi jiro xinaa la marin jiray marka waa kii yeman ka wareegay harageenni iyo arigeennuba haragura gacantaa lagu iibsan jiray arigana gacanta yeman ibuu quraa xoolaheennu yeman ayay qorreeyeen soomaaliba lama aqoon ayaantu iswafaxasan jiddo u wareysiiyey bay noqdeen xoolo soomaaliyeed yemanna xoolaheenna waxaa ka wareegtay suufaxasan koonfuri way naadishaabaa la yidhi laakiin annagu markaanu soomaalilayn nahay gacan baynu wax ku kala iibsanaa way naadiyaan yaa kordhiye bay yidhahdaan tiri tiri intaasuu maraya ayay koonfuri tiraa isku hab ma nihin shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab burco aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber